xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada berbera ayaa maanta socda al ku tegay deegaanada xeebaha bari ee gobolka saaxil, kuwaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey qeyladhaan xooggani ka imanaysay, waxaana xildhibaanadu socda alkooduna ay ka ambaqaadeen magaalada berbera ay ku beegsanayeen ilaa 25 degmo iyo tuulo oo iyagu ku beegan. Deegaanada xeebaha ee gobolka saaxil ee dhinaca bari, gaar ahaana deegaanada ku teesan badda iyo sidoo kale buurta gulis ee dhinaca koonfureed ka xigta xeebahaasi, waxaana deegaanadaasi aanu ku soo aragnay aanu socdaalka ku maraynay xaalad aad u adag oo nololeed dad iyo dunyaba, taasoo ay sababtay abaarta laba jirsatay ee deegaanadaasi ka jirtay sannadadii ugu dambeeyey, taasi oo sababtay inay gebihaanba ay xooluhu ka baxaan dadka reer guuraaga ahee ku dhaqan deegaanada xeebaha oo iyagu ka xag jira deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee Somaliland. Duqeyda iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi aanu ku booqanay ayaa waxay nooga warrameen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada xeebaha bari ee gobolka saaxil, waxaana ay sheegeen in ay deegaanada qaarkood ay roob yaro kooban ay ka da-een, balse ay xaaladdu weli halkii taagan tahay, noloshuna ay sii adkaanayso. Waxay sheegeen in ay dadka reer guuraaga ay xoolihii intoodii badneyd ay ka baxeen, islamarkaasina ay ku soo xaroodeen dergadaha iyo tuulooyinka, waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay u baahan yihiin in caawimo lala soo gaadho. Waana sidaasoo midhan meeshan dadku uu bukaa. Horta marka hore duuyo iyadu waraysi male oo iga waraysan maysaa, way jiiftaa guri walba waana dhimatay, wax dareeraana wax nool maaha. Xanuunka dadka gadaalka nagu ah, halkan laba guri oo halkana waa la jiifaa oo wuu jiifaa dadku. Ufac iyo Jadeeco labada iyo Shuban saddexda xanuunba waa isugu jiraan. Haddeer gurigana saddex baa jiifa, guri halkan sareena shan baa jiifa. Reer miyigu kuwaasuu karsadaa, meel waxba ugama yimaadaan, dhulku waa wadala'aanta. Haddee qarfada a weeye, horta dadku bakti buu ku jiraa. Xanuunkaana waan idiin sheegay, intaasu waa iga intaa. Inta noo timi ee aan noo soo dirteenna waa na gaari weydaye, oo dadkii iyo raashinkii baa kala batay. Aad baan ugu mahadnaqna. Faarax baan ahay, ninkayguna waa indhara yahay, ciyaal afar baan haystaa. Waanu ceyrownay adhi. Markii hore nagu yar filaan jiray baanu ahaan jiray, wuu naga baxay adhigii, awrtiina way naga baxday. Aad iyo aad baan u tabaalaysanahay. Tee hallana caawo dadka islaamka. Kuwaan ilaahay baa mahadlay, kuwaan u mahadnaqayna waa kuwa waayeelka iyo xoghayayaasha iyo culimada ahaa. Wixii ay awooddoodana soo karsan jireen ee haddii layhdo ay keenana waxay ahaayeen wax aanu ugu mahadnaqlay. Allah mahadlay jadeecada iyo wixii la ayniya hayaan ee hareeraha inaga xiga, ee aan magaalo hayn, ee aan maqal hayn, ee aan moobalgelayn, ee taar waddankan ool, ee ilaahay hortii uun deen nool, ee ilaahay siduu garto uun dadka wixii dul joogeen markaad dul joogaan. Marku annaga intaasu nagaga igiga xoolaha iyaga ka waran xoolu maxamsanka. Dee waqtiga ayaa abaarta waa lala socdaa oo kurwayir waa wada indhoe. Maanta dunida dee inay abaar ka dhacday caalamka waa laga warhayaa. Deeba guri yahay dee wax dhintayna waa badan yihi, wax noolna waa badan yihi, kolley waa se alxamdulilah. Haddaan booyadihii biyaa la helinahay maanta neefma ma soo gaarin. Lanaha maxaa yeelay dee dhulkii biyaa lahaa oo dhan biyala'aan bay noqotay, meel weliba biyala'aan bay ahayd. Haddaan booyadaha ilaahay sanadka aanu ku dhunuqaban dadkana maanta ka magaalooyinka jooga iyo ka miyiga jooga labada daroba daroba ahaa, waayo meel kastoo ceel ahaan jirtay biyaa laga waayay. Maxamuud Cawil Maxamed waxa uu ka mid yahay qoys 7 xubnood ka kooban oo iyagu degan magaalada Raaribul, kuwaasoo ka soo barakacay abaaraha xooggan ee ka jira deegaanadaasi kadib markii ay ka leedeen xoolo ay lahaayeen qoyskaasi oo gaadhayay ilaa 300 oo neef iyo awrka ay ruran jireen, waxayna ay sheegeen in ay xoolahoodu ka soo hadhay neef yar oo iyaga cuntada la cuna. Xoolaha iga baxeen hadii bidmaayo 2 tiro iyo saayid bay ahaayeen, awr gaadiidna awr baa haysta, awrki wuu baxay. Marka waxa ka noolana naysha yare inaag joogta baa ka nool. Marka irsaaqada ilaahay waa bixiyo, hadii bidmaayo iyada waa lama waayaan. Marka anna
عندي بان كتبالوبي حوق نوع الله مركه وحن وباهناي ان هديه بد مايو دكتر ولي جيي ام اجن هديه بد مايو قبلدينا مركه دكتركي وحي هديه بد مايشي وحبوا كقبن واي دكتر ديبيديد ان لا يغا عاويو او اسلام كو يغا عاويو baano baana xilliban jaamac samatar warsame haakida waftigaasi hoggaaminaya ayaa sheegay in socdaalkooduna la xiriiray sidii ay u ogaan lahaayeen xaqiiqada iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi maanta waxa weeyaan awrkiina lagu safrimaayo waa dhintay ee neefki xoolaha ay adiga ah ay safrisan jireen waa dhintay dadkiina waa taag dareeyay sida daraadeed waxa ka baxay meeshii waxa ka baxay xoolihii ay manaafacsan jireen haba yaraatay way ka baxeenay halkaas waxay u baahantay gurmad degdeg ah ay u baahantahay haday tahay mid caafimaad haday tahay mid raashin iyo haday tahay mid gaadiidba waa taga foorwulka ayaa taga gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryarba waa dad u baahan maanta in laga soo daadgureeyo inta nool ee dadka in laga soo daadgureeyo ayuu baahan yahay waxaanu dhawaaq dheer dhigaynaa waan u sheegnaa xukuumadda Soomaaliland oo garwadeedka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dadka maanta aanu soo aragnay madaxweyne iyo wasiirro waxaanu aragnay iyo hadduu yahay guddoomiye gobolba dad haddii ay xaaladooda aad iyo aad u adag tahay oo aad ku qeyroonayso maanta waxay ku sugan yihiin iyadoo laga yaabo dad badani inay isleeyihiin yacni arrinkaas xaqiiqada waa ka fog yahay meelaha kaleeto markaad aragto waxa weeye baabuurka waa soconaya telefoonkiina waa waxa weeye way helayaan laakiin labadaasba meeshan waxa weeye waa meel ka go'an caalamka intiisa kale ee Soomaaliland waxaanu leenahay kuwa telefoonada shirkada telefoonada hal gaarsiiyo telefoonada si qofku waxa weeye baahiyaadkiisa ugu soo sheegto caalamka kale ee walaalihiisa socdaalkaygan aanu ku marinay deegaanadaasi oo muddo laba maalmood qaatay ayaa waxaa ka mid ah deegaanada aanu socdaalka ku soo marnay deegaanka Ceel Daraad Karin Gombaxo Laas Ciidle Raaribul Xagal Biyo Dhaadheer iyo deegaano kale oo aada u tiro badan oo hoos yimaada waxaana ay dhammaanba deegaanadaasi ay iskaga mid ahaayeen xaaladda nololeed ee dadka iyo dunidu ay ku sugan yihiin Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Barbara